saldhigga booliska degmada Jawhar ee maamulka Hirshabeelle waxaa lagu xiraa maxbuus dambiye kala duwan gala. Maxbuusta ku xiran saldhigga ee xukunka lagu rido ayaa lahayn xabsi lagu xiro, iyadoo sharci ahaan uu dhigayo in 24 saac maxbuus uu ku xirnaado saldhigga. Taliyaha booliska degmada Jawhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex waxa uu xilligan dowladda Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle iyo hay-adda ku shaqada leh uu ka dalbanayaa in la sameeyo xabsi lagu xiro maxbuusta. Degmada Jawhar gobolka Shabeelle dhexe ma ahan xabsi dhexe oo yacni maaragtay qof cidda haddaan soo xirno annaga eedayno cid garsoorku meel u geeyay ma ahan maxabiista. Qofka haddii la soo eedayo la xiro waxaa loo baahan yahay haddii booliisku gudbiyo garsoorka hore garsoorka inuu xabsiga geeyo. Xabsi ma jiriyo annagaa xabsiya annagaan soo xirayno annagaa yacni maaragtay wax kastaa oo yacni maaragtay dadka qaswarayaasha iyo dadka dhibaatayaasha si xabsi loo geeyo oo ummadu uga badbaado. Marka la kulahan hay-adan oo insha cadaaladda waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad in laga helo xabsi. Haddii aan xabsi la helin shaqada booliiskuna caqabad ka hor imaanayso, garsoorkana waxuma qaban kari lanna waa dhibaato. Xabsigu waa burbursay, waad ujeedaa saldhigga booliisku waa burbursan yahay, ma noqoyo xabsi iyo saldhig iskuma noqoyo. Sidaa darteed waxaan mar labaad mar saddexaad codsanayaa oo wasaaradda garsoorka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsanayaa in la dhiso xabsi dhexe. Waxaa ka muuqda magaaladaiwaangelinayo boolis cusub oo ay leedahay Hirshabeelle. Sidaad arkaysaan waxaa ka muuqda magaalada Jawhar dhaqaaqyo aan ku qorinay ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. waxaadna arki doontaan mar dhow hadda waa la yidhaha insha allahu ciidamada booliiska oo magaalada iyo meel kasta iyo dhammaan kontrolada iyo maxay aheeday waddadaba la wareegay ayaad mar dhow arki doontaan hadda waa la yidhaha insha allahu. waxayna noo suurtageliyey yacni waxaa gacan naga siiyey ciidamada qoristooda UN-ka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo toosa mas-uul uga ah yacni ciidamadaas qoristeeda. waxaa soo dhammaaday xeradii, waxaa soo dhammaaday qoristii ciidamada, waxaa soo dhammaaday yacni maaragtay wax kastoo imkaaniyada loo baahnay. haddana biritoole waan xereynayna hadduu la yidhaha insha allahu muddo gaabanna tababarka ugu soo gabagaboobi doonya hadduu la yidhaha insha allahu. waxaadna arki doontaan ciidamo booliisa ee dhammaan meel kasta taagan mar dhow. ugu dambeyn taliyaha booliiska ayaa dowladda Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle iyo hay-adda ku shaqada leh uga baaqay in si degdeg ah loo dayactiro saldhigga booliiska degmada Jawhar oo burbur lixaad leh ka muuqdo. in la dhiso xabsi dhexe saldhiggana wax laga qabto oo waa burbursan yahay. hadda maanta caawa haddii uu burburo markasta wadnaha farta ku haynaa waxaan lenaa caawa tawow dadki maxabiista ku jira ma ku badbaadi doonaan. waa dhibaato inaan ku fikirnaa guri dhismihiis maalin kasta yacni maaragtay dadki heysmadooda ka fikirinaa haddana waxaan ka fikirinaa noloshoodii dhibkoodii markaa guri hadduu kusoo dumo waa dhibaato annagana saameyaysa. marka waxaan ugu baaqayaa madaxda sare inay ilgaara ku fiiriso yacni maaragtay saldhigga booliiska degmada Jawhar si ummadda ku xiran ay ugu badbaado, bulshada banaanka joogtana ay ugu badbaado, qaswadayaasha ay ugu badbaado. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jawhar.